taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee magaalada Gibiley ayaa maanta magaalada Gibiley ku soo bandhigay dhoola tus ballaaran oo ay ku muujinayaan xuduudda taageere ay u hayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale ku soo noqdo talada dalka taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Gibiley oo dhoola tuskani ka sameeyay jidadka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaaladaasi ayaa soo buuxdhaafiyay khayriyada magaalada iyadoo halkaasina ay kala hadleen wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo kala soo qayb galay dhoola tuskani ay taageerayaasha xisbiga kulmiye ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Gibiley waxaa sidoo kale halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Gibiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi siyaasiyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye gudiga ololaha ee xisbigaasi kulmiye ee gobolka Gibiley waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa dhalinyarada iyo haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland xalayta wacdarihii ay sameeyeen gobollada Soomaaliland oo dhan xalaytan lagama seexan waxa ay isu soo baxay waxaynaan hore u arag waxaa muuqata taa maanta Gibiley ka muuqata ayaa waddankoo dhan ka muuqatay madaxweyne Muuse ha noolaado ha guulaysto Soomaaliland ha noolaato ha guulaysato xisbiga kulmiye ha guulaysto cadowga Soomaalilandna ha dhacso maaha cadowga Soomaaliland waa ayro waa cadowga dibadda soomaaha cadowgaa dibadda aynu sayno soomaaha cadowgaa dibadda aynu sayno soomaaha ilaahay jabiyo soomaaha walaalayaal waa mamnacad iyo aad u qiimo badan dalkeenna waxaynu doonaynaa nabadgelyaynu la doonaynaa oo uu ka mid yahay kow qoonqoonay kala qaqeenay saarista iyo qodobka xaafadow walaalayaal shalay joolo waxaan arkayay oo inu maqlayna dhammaanteenba rag xandhibaana ah oo sheeganaya caasimadda Hargeysa oo u kala saarsaaraya xaafado inaku walaal Gibiley maynu kala saarsaarnaa maynu iskala qaybqaybinaa dhammaan shicibka jamhuuriyadda Soomaaliland degan minbari tu galbeed waqooyi tu koonfur dhammaanteedba waa dad walaal ah waa dad ay ka dhaxayso qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku leeyahay jeesa madaxweynaha Soomaaliland oo lagu maraya in safarku ku sugan yahay halka inuu arkay jamiiyadda Soomaalida waqtiga kooban shalay ilaa xilliga waxaan markhaati ka nahay inaan marna masan si aan qaradkiina xisbigiina iyo madaxweynihiina ugu miibisaan hadalkaydu ku dheerayn mayno anigoo ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta gobolka waxaan idin dirayaa hambal iyo hambal iyo hambal iyo waxaan idin leeyahay waa ismuujiseen qaralkiina waa u miibiseen atariseen ila doorashada shanta sane ee soo socota aduna diyaar tihiin Muuse Biixi Cabdi walaalayaal aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin reer Hargeysa waxay yidhaahdeen Muuse shan kale Muuse shan kale reer Gibiley waxay yidhaahdeen Muuse shan kale Muuse shan kale saw sidaa diyaar uma dihin saw diyaar uma dihin aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waa sikiriye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gibiley.